dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka duulaya xanuunka safmarka ee saameeyay adduunka ayaa bulshada Hilibleeda Burco ugu baaqay inay xoolaha ku qashaan kawaanka xoolaha magaalada Burco ee shirkadda Dayb ay gacanta ku hayso maadaama xanuunka COVID-19 saameyntiisa iyo faafidiisa qayb weyn ay ka qaadanayso nadaafad darradu sidaasoo ay tahayna Hilibleeda Burco intooda badan ay xoolaha ku qalaan meelo aanay fiicnayn nadaafadoodu sida togaga iyo meelaha bannaanada iyadoo shirkadda Dayb Hilibleeda u diyaarisay kawaanka weyn ee nadaafadiisu aadka u sarayso si joogta oo casriyana u nadiifiso kawaanka una qasho xoolaha kala duwan ee geela iyo ariga waxaanay dadweynuhu xukuumadda Soomaaliland iyo dowladda hoose ee degmada Burco ugu baaqeen inay wax ka qabtaan xoolaha lagu qalo bannaanada nadaafad iyo ka hortaga ilaahay nooma keenay xanuunkan safmarka ee adduunyada haya gaal iyo islaam ku dhacay meel qabow iyo meel kuuba ku dhacay ka suudaan ahaan waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco garadkiisa maamulkiisa in awoodda la saaro nadaafadda la ilaaliyo khaasatan xoolaha nool ee lagu soo qalaayo meelaha aan habboonayn ee ciidda leh ee nadaafad darrada leh waxaan leenahay waxa laga qabto dadka xoolaha qalan waxaan ku wacyigelinaynaa inay sariibadaha loo sameeyey ee kawaanka ee macquulka ee nadaafadda leh inay xoolaha geeyaan walaalayaalo xanuunka gacmaheena haynoogu keenina ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay naga ilaaliyo laakiin inagu aynu dadaalno oynu caafimaad ka shaqayno waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qolada ganacsatada xoolaha qasha inay kawaanka tagaan ee nadaafadda ilaaliyaan waxaan qolyaha ka shaqeeya sariibadaha leeyahay iyo dadka xoolaha qalaba halkii loogu talagalay xoolaha lagu qali jiray kawaankii ee laydiin diyaariyey ha lagu qalo oo ha loo hoggaansamo awaamiirta dowladda hoose iyadoo aynu ka duulayno sidaynu uga hortagi lahayn xanuunkan baahsan ee caalamka khalkhalka weyn ku riday ee dadka maanta labada boqol ee kun ku dhawaadka ay u dhinteen bulshada waxaan leeyahay ku dhaqan gobolka Togdheer weliba Burco dadka xoolaha qala waxaan ugu baaqayaa in ay halkii loo diyaariyey ee kawaanka xoolaha ay geeyaan xoolaha la qalayo ee loogu talagalay in dadka laga iibiyo nadaafadda iyadaa ku jirta sistamka maamulka ku jira wanaag oo dhan baa ku jira war dadku ayaa istiidsiinin xanuunkan waddanka waa soo galay halis fara badan buu inagu hayaa marka ha la qaato talooyinka ay dhakhaatiirtu ina siinayaan ha loo dhagan ugulaado talooyinka halala waxaan kaloo baaq u dirayaa qolada hilibleyaasha oo aan leeyahay hilibkan lagu qalayo dooxyada iyo xaafadaha dhinacyadooda iyo xaafadaha dhexdooda ha la joojiyo oo ha lagu qalo halkii loogu talagalay kawaanka ee nadiifta ahayd si ay dadku u badbaadaan oo loo ilaaliyo dadka caafimaadkooda ayaan taana kula talin lahaa dowladda hoose waxaan leeyahay wax ka qabato dadka hilibka ku qalaya magaalada Kooniyaasheed iyo xaafadaha dhexdooda ee neefafkoodu sulan yihiin guryaha hortooda geelana lagu qalayo dooxyo hareerihiisa waxaa laga qabta baan leeyahay dowladda hoose fadhiga ka kacdo magaalooyinkii kala wadaagtaa tartankii ku jiraan iyo siday magaalooyinka u buufinayaan maaha dowladda hoose inay seexato oo ay dowladdu soo jeedisay in caafimaadka la ilaaliyo goob kasta goobaha ganacsiga goobaha xoolaha lagu qalo xoolaha bannaanada lagu qalayana ee faraha badan leh laga daayo qofku neefka allabariga hadduu dee awalba ciiddaa lagu biraysan siro way qalali jirtay laakiin xoolahan ganacsiga oo dowladdu cadamada oo meeya ee dowladda Soomaaliyeen adamaga sida Dayb waxa weeye waa mushkilad jirta oo waliba gaar ahaan gobolka Togdheer oo bananaada yaani awaamirtii dowladda hoose iyo xiradhiigtii kawaankii loo sameeyay aanay dadka ku qalayn oo nin walba gurigiisa ama meel u dhow ama xaafadiisa ku qalayo
أما سيلات حقوق على أما إن بلور كيسة بقى كبيرية مركب واحد نسوي شيء ذي لها تأكل ديدا يدو لقت دكتورنا أيه عثمان درنا ترتا أما حنون كان إمكا دنيا بقى كقال ساعة في يي ورنتي أي واحد نسوي دوي كرتو أو عثمان كنا سامين كيالن كرتو وين لقوق على مركب هرادي إن ندمية كل شيء أما برمجة كل شيء وحلو حي هري شيء بين المكوي لو إنه تن ما تتعاون وقت كان أو لقوق على يعني كوان كحولها الله إعلامي الله سميجي الله قرشيجي شركة دولية قاعدة كويسه طيب مركها وحن أسوأ تدين لها بالشوي أنت يهيل اللي بلياشة قبل كتقدرنا هنا فرنتها يجونا عاد وجودنا لقنا ما هذا علي قدر ستار تي في برعو